wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda galmudug ayaa tababarkii ugu horeeyey ee ku saabsan hannaanka shaqada iyo howlaha ay u xil saaran tahay dowladda hoose u furay agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsan xafiisyada dowladda hoose ee degmada dhuusamareeb. Muddada uu soconaya tababarkan oo ah 3 cisho ayay ka qaybgalayaashu ku baran doonaan qaab dhismeedka shaqada iyo sida xafiisyadu isugu xiran yihiin, gaar ahaan sida waaxuhu isu hoos tagaan, taasoo fududaynaysa in la dardargeliyo shaqada degmada. Guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ahna duqa caasimada Maalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geed Quruw ayaa wasaaradda arrimaha gudaha galmudug kaga mahad celiyey agaasinka tababarkan loo qabtay shaqaalaha xafiisyada dowladda hoose. Maanta waxay noo tahay maalin guulaleed. Muddo ayaan shaqaynaynay, haddaan nahay maamulka caasimada, ha yeeshee sida shaqadan u kala leenahay iyo qaabkan isu hoos tagno iyo shaqada maaragtay waajibaad soo nagu kala qaybsan yahay anagoo si guud u og. Haddana waxaan mar walba u baahnay in faahfaahinna laga siiyo si dibliyo hoose loo galo, iyadoo runtii shaqaaluhuna aada u badan yahay, dad dhallinyaraha aqoon yahanaa ay naga buuxaan, dad aqoontoodu maaragtay ay meel dhexatay ay nagu jiraan. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan joogno oo ayna hor fadhiyaan wasaaraddanadii oo dad khibrad u leh hawshaas noo keentay sibinaarkaas oo insha allahu muddo noo socon doona, sidaan shaqada u kala leenahay ku kala bara doono, ku kala ogaan doono. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudug Cabdiwaayeel oo shaqaalaha ka qaybgalaya tababarkan la dardaarmay ayaa muujiyey ahmiyadda ay leedahay aragti isweydaarsigan oo noqonaya kii koowaad ee wasaaraddu u qabato maamulka dhuusamareeb. Caasimadii annagoo dhan xarun noo ah, sidaan howlaheedii u dardargelin lahayn inaanu haddii alla idmo aanu hawshaas aan ku tilaabsanno. Bilowgeediina maanta baa hawshii ugu horreysay ee wasaaraddii iyo maamulkii dhammaan oo caasimadu maanta aan kulanka koowaad yeelanaynaa. Waxaan jecelahay marka halkaas inay howlaheennu wixii hadda ka dambeeya kasii socon doonaan si joogto ah, wixii tale iyo muxuu ahaa isdhaafsi inaan u yeelan doono, kulamo badan inaan u yeelan doono haddii alla idmo. Galmudug oo dhan meeshkii laga hogaaminayay weeye halkan maanta, oo dadko dhan galmudug ay ku taamahayeen, ama dalka dabadiisa ha joogeen ama dalka gudihiisaba ha joogeen. Waxaa la rabaa marka caasimadu waxaa laga filahayo inay yeelato, inay taas yeelatana intiina halkan fadhidaa baa hogaan u ah. Taa weeye midda guddoomiyuhu iyo casumay ama wasaaraduba halkan hadda loogu casumay oo ah inaynu isweydaarsanno aqoon isweydaarsi, wixii adunku aad fakar haysaan iyo wixii anagu aan hayno inaanu isweydaarsanno. Taan ujeedaduna waxa weeye inaanu hananno wixii nala ka sugayo inaan hananno weeye. Shirkeennu waa inoo furan yahay insha allah, maalmaha maxaa gabagabadana waa isu imaan doonaa guddoomiye. Wixii intaad ku jirin haddaan waqti ilaahayno waan kusoo noqon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladda hoose ee dhuusamareeb oo leh in ka badan 20 agaasimo waaxeed ayaa haatan ku howlan sidii mas-uuliyiinta xafiisyadan loo siin lahaa aragtiyo ku saabsan shuruucda iyo hab isku xirnaanshiyaha xafiisyada oo sahli kara in la dardargeliyo adeegyada bulshadu kaga fadhido maamulka caasimadda. Cabdullaahi Warsamo Roble, Somali News TV, dhuusamareeb.